بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركا وروحان خضائنا السلام ومدى صومة الملكة استيجوغان. كنت وحان آد وحوما هاي حالة دلك سيدة وحجران وحين ايوها يسا سيدة دل بضانا وصومالية ايو دلك الله جعل صومالية دل ايوال الوغو هاي صف ولو دلوقي هاي حالة دلك صومالية يميش الاسوق هاري مركا الله في يريا مانتا وحان هاي صنو waxa waajib nagu ah dhamaanteenaba inaan ku far adeegno oo aan ilaalino nabadda iyo xasiloonida iyo hor socodka isla markaasna aan ku qanacno qof la arkaba meesha uu joogo iyo waxa ma taqaanaa maanta ummada uu hayo lana ilaaliyo sharciga iyo kala dambeynta dibna aan loo celin dalka mas-uuliyad weyn aana saaran dhammaanteenba dalkan waxaa ogtihiin in meeshaan lasoo gaaro laftigeeda dhiig badanaa u baxay xoolo badanaa u baxay waqti badanaa lasoo geliyey marka inaan caradu naga tan badin oo aan xigmad iyo waxgaradnimo dheeraada la nimaado si marxalad arag dalkaan uga bixinno aan fiirinnona shacabka soomaaliyeed maanta waxa ay naga filaayaan iyo adduunka laftigiisu maanta waxa uu naga filaayo iyo xaaladdeenna meesha ay joogto iyo meesha aan doonayno dalka inuu gaaro annagoo ka fikirayna inaan isticmaalno ma taqaanaa xigmad ilaahayna u laabanno caraduna ayna naga tan badin aana u turno ummadda khilaafkana haddii aan isfaham lagu dhamay karin sharciga la dhigtay ee yaalla ee laysku doortay ee maanta soomaali dowladnimadeeda lagu hantay adduunkuna noo ixtiraafay in asagaas si wanaagsan oo aan mugdi lahayn oo aan shaki lahayn oo aan biri ceeb keenaynin lagu kala baxo lagana fikiro waxa alla wixii mugdi keeni karaa inay qarankan dhibaato ku yihiin sumcaddan ay dhaawacayaan taariikh madow qofka ka shaqaynaya ay u abuuri karaan in aad iyo aada looga fikiro aan laga fikirin maanta kaliya iyo marxaladda la joogo laga fikiro mustaqbalka laga fikiro